هذا واحد سوق عري بكتيكي أنا لما قالنا إن شغلنا أنتي مركي يعني ما هذه سفر هذه أدوار بس سوق عري سفر كي يقدرنا سوق لما يتكلم ده دون كيو ها سفر أدوار بحر نانتي كعمرك على شلة حتى سود إيست إيشي أتكو سفرتي وأنا أنا إن لوكو كسفرنا لوكال بس راعينا وحياة بدل مركي سيد هذا واحد نص عدا سوق يعني نص عدا واحد شجع مقالنا شجع بكتيكي بعد هذا تاور كان شوي عام كنت هاي وتاور كان ساعد ويان مركز سنتر مقالة يعني شو جا وما سهل مركي يعني سلم سود لنا ما دام السفر هذا اللي سوقي حتى يعني صوت وصي ساعد وحيد هسه رد عصر يعني سوت كذي عصر إيه هاي كبعين مقالة يعني كده دونا ده ما تبي حد ليه هالسعر waa soo gaaray calaamada ee magaalada ay soo gaaray calaamada weyn magaalada joogaa ee magaciiga bukti baa dhada ee magaalada raanti waa magaalo iskala dhaxaad weyn magaalada aad weyn ma aha kala qof dhigo indinisi population kisa ma kala qof dhigo waxa ku nool ilaa 300 oo ku nool qof ayaa ku nool ilaa 300 oo ku nool qof inta u dhaxaysa ayaa ku nool marka waa dad gurguura oo ka yimaada tuulooyin ku dhow oo kana ka yimaada weyn ee magaalada raanti waxa weeyay magaalo qurux badan oo habaysan wadooyinkayga guriyeeyga ajeeb ah ee ka urnaanti waa guddo qurux badan ee mootooyin baad ugu shaqeeyo oo sida taxi taa shaqeeya marka shaalo wax isku day doonaa inaan soo socono magaalada aan magaalada sidaa wano dhamaanti ma xad leeyahay la socod wanaagsan hadda wax soo gaaray ee meelo khatar runaanti oo laga dhisay ee konitraaya laga dhisay waa guriye yar oo jingada weeyaan waxa laga dhisay meel cuntada laga cunay weeyaan cuntooyin kala duwan ayaa laga cunaa meeshan ee korna waa loo dhisay hadda bridge ba saarnaa waxa ay goosayay magaalada ay goosaysaa ama wada ay goosaysaa ee meeshan dhan waxa loo yimaada cuntada laga cunaya loo yimaada weyn cusub tahay lay guri meel bridge ba la dhisay marka waa meel cuntada ee laga cuno oo kulax tala meel dhexdeeda halkan habeenkii fiidki oran ayaa la isugu yimaada halkan ayaa fiidki laga cunteeyaa cuntooyinka snap foodka street foodka laga cuno weeyaan yeah marka waxa laga yaabaa inay nimaadna la socod wanaagsan hadda waxa sibsidi cabtan ayaa sibsidi cabtan kan ayaa sibsidi runtii wuxuu yeeyay cabtan macaan buu yeeyay sidoo kale waxa sibsiday labada mid quraac aan sibsiday waxaan sameyn doonaa intan ayaan cuni doonaa meeshan marka cunta ka iibsan sama ka iibsan soo lacag lagu sheegay runtii waa lacag xaqiiqda ka baxsano oo waaweyn adiga soo wax lagu oranayaa 15,000 18,000 20,000 30,000 waxba lagu oranayaa oo wax weyn lacagtooda marka lacagtoodu waa lacag waaweyn oo laakiin bilaa qiimo weyn marka aad intan dollar aanti laga soo dhintii alayga qaaday ma garnaayo maanta ma soo maneen hadda soo kacay xaalada safar ma soo jiray marka hadda cuntadan ay cun doonaa kubacin suuqay si gal doonaa la socod wanaagsan
hadda afurka wax badan kama hayaan wax yar ba ka dhiman ee magaalada waxa ku jirta rush bay ku jirta wada la ordaya afurka la ordaya ee ma sha Allah runtii waxa dareemaysa in marka dad muslimiina dhex joogto waxa dareemaysa dad si fiican yihiin iyo sida marka eedaanka salaad soo dhawdahay sida masjidada loo dhigay ee marka hadda wax sameyn doonaa aan maanta ma sameey marka message tag maayo laakiin magaalka ayaan ku reegay hadda toban message ka ayaan soo tukan doonaa ee waxaan soo cashayn doonaa ee masjidada badan oo qurux badan runtii soo socdaan waddanka Indonesia masjidada badan ay ku yaalaan ee kale badan ku tukan ayaa ka tagi doonaa waddanka Indonesia runtii ma xalay la socdaan ila caasimada waxa soo dhawday Indonesia ay soo saaray marka maalmo ay si joogdana mar magaalada si joogdana raati magaalada magaalada waxa ay iska degan dadka Indonesia keenna soo faal waxa ay dad si fiican yihiin ila dhaqma markasta oo judge ka tago iyo meel kasta oo marayo ay ku yidhiin ay ka timid mara ku tiraa Soomaaliya ka yimid ee qonay masha Allah ay Soomaaliya muslimiin ba qornayaan muslim baa tahay hawa ko misa ka badina ku dhawshay Soomaaliya muslimiin ee weelaya bernanti ayuu Indonesia dadayda farbanno muslimiina ee waxaan weey Indonesia waxa uu wadanka ugu muslimka badan adduunka weeyaan ee laakiin waxa ku jira in yar kristan ayaa ku jira hada sharabkiina waa soo dhameeyay ee raanti ee cuntada bi macaaneed ee hadda waan si hooyinay wax laga xiligi la hooyinay la gaaray ee waxa sameyn doona Bristol waxa tagaya meelo qurux badan ayaan tagayaa oo in badan baan lugayn doonaa ee marka insha Allah Bristol fiiga magaalada ee Tustar ee magaalada sidoo qurux badan tahay fiidiyogeyni magaaladan ee Bukittinggi halkaas ay ku soo xiraya wax kale hadda fiidiyoga daawatay like subscribe loo saar ee si arag dambe xiiso leh iyo video kale